أضون أن أدق على من حر نمديسة ما يستاهله إن لقصه ملاحظة دولتها أفريكا وين أنا أدق من سيدي على الشوط شقيستيال كتيرك عن تيمبراليسنك وين أنا هو بينو إن ودمدين عيسكو فيلنيهين أي كتيرتو ساد كعنادة أي دولي كران لما باهيها تتكينا شرفتا يحترام كتتكينا قول تتكينا دلهوية أمبقيري كابتن تروري أيا هذا الكاكوسو كووي isagoo hoos u qaatay riyadii uu yiri hoggaamiyihii kacaanka ee Cuba Ernesto Guevara 70 jirkan madaxweynaha Burkina Faso ayaa intuu shirku ka socday la kulabisnaad reiska kadib markii uu 27-kii bishan Luulyo ku jirno uga qayb galay shir madaxeedkii labaad ee Ruushka iyo Afrika oo ay weheliyeen madal dhaqaale iyo mid bidaadantinimo si la mid ah dhacdadii ugu horeysay 2019-kii shir madaxeedkan waxaa lagu qabtaa hal ku dhiga nabadda amniga iyo horumarka munaasabadani waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Risk Congress Foundation taasoo kaptan Torero uu qudbadiisa ka jecelahayd uu kaga yaabsaday quluubta shacabka ku dhaqan guud ahaan Afrika haddaba Torero ayaa si kalsooni ay ku dheehan tahay iyo ididiilimo uga hadlay qudbadaas qodobo muhiim ah oo runtii ay aad ugu riyaaqeen shacabka ku dhaqan guud ahaan Afrika kaptan Torero runtii wuxuu aad uga yaabsaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kaasoo salaan ninkan u taagay da'da yar ee hoggaaminaya waddanka Burkina Faso kaftan Torore ayaa wuxuu yiri qudbadiisa uu ku bilaabay inay aragti iyo fishan iyo taarkad isku mid ay leeyihiin waddankiisa iyo Ruushka oo u baahan yahay buu yiri waddankayaga ama inaan ka dhigno in bulshadeedu ay helaan nolol wanaagsan horumar ku dhisan cadaalad ayuu yiri waddankayaga kabtan Ibrahim Torore wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in uu Ruushka ugu mahadcelinayaan in uu wadamada Afrika uu ka saaray naasinimadii inta badanna la yareeyey amba la ilaawin gebi ahaanba wuxuu yiri sidoo kale Ibrahim Torore waxaanu nahay buu yiri dad yow la ilaaway ee ku nool caalamka waxaanu halkan u joognaa in aanu ka hadalno mustaqbalka dalkeena sida ay wax noqon doonaan berito dunida aynu doonayno in aynu dhisno oo aanu jirin wax faragelin ah oo aynu ugu soo fooleh arrimaha gudaha ayuu yiri madaxweynaha Burkina Faso sidoo kale kabtan Ibrahim Torore uu ku nuuxnuuxsaday uu carabka ku adkeeyay in madaxda Afrikaanka hoggaamiya inay noqon madax dadkooda adoonsata oo xoolahooga caadiysata inay ku takrifaraan sidoo kalena calooshooda shaqaystayaal ay noqdaan wuxuu yiri taasi waxay Afrika ku hoggaamisay buu yiri in ay noqoto adoonsi casriyeysan marka Ibrahim Torore waa ninkan ciidanka militariga kaftanka ka ahaa ee waddanka Burkina Faso hoggaamiya ninkan safarkiisa wax muu qaadan gaariyaasha qaaliga muu qaadan dariiska qaaliga maad aragtay muu qaadan dharka sida suudka oo qaaliya saacadaha u qalqaalisan ma labisan wuxuu qirsan yahay inuu weli waddankiisa u yahay nin militariya oo waddankiisa u adeega inuu yahay taasoo wadamada ama bulshada Afrika ay aad ugu riyaaqeen inuu wax qodobada kale ay shacabka bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika ay aad kugu riyaaqeen waxa kamida in ninkan kaptan Ibrahim Torore inuu meesha ku tagay labiskiisii ciidanka ka turjumayay militariga taasoo wadankiisa markii horeba dee u adeegay iminkana madaxweynaha waa uu adeegayo sugan lagu arag sida madaxda dee waad iska garan kartaa madaxdeena Afrika markay qaaradaha reer yuruub ay tegayaan inay isxaameeyaan isurid iyo aragtay gaadhiyaal xaama iyo saacado dee qaaliya iyo maad aragtay sistemka ugu dhanba dee lacag badan iska isticmaalaan laakiin ninka kani waxaasba iskuma howlinay isagoo triskii simulatoriga
كتاعن لكوفيتي سيايو شركة قريب قلي إن طلبات عجيب كهذا يبلشوا إن أتكو غوري على حكم إذا لبنا با كوقبتي بنانكا ماشي لوشري هولكي تبتولا أيضا كي خلا كتوجي ما عرفتي وانين ملتيريا لالة مركز شو يسكت ده هلا كلام صوران سلف هلا كلامي وفرحسن تعصب مجي إيش تكرسي قاد إنك تخلا وعجيب كوي هاي ما عرفتي شو شيء شذي يا رتيو حوي إن بوتين ملاحظة كلا أفريكان كا مركي صور إني وكلا أنت معين سك سيس بيشلو سلام وكل يوني كا نبلك العذاب طيبة تعصو قطبتي س كرتزة يكده هانت هاي يهل كومتي سل الربو يوم ضاركتي إنونا وهاي قف ما ضاركتي سد أفريكان كلا تهرب سوسي مين كصوت شوين إسخاء أي ما ضارتي كورس قط قط تاسو بلشيدا بوركينا فاسي او تمدا ديو دوو دمبي اد غوريا قين ويان وركاني كان ابراهيم توريرا فونتي مدحوينان بوركينا فاسي ابراهيم توريرا سومااليدا وخي باين قفسيسا سو كلا او داعدا او مباركتي دلكي سي ددكي سو لا جين هورمر او مبارتي عبرنتا يو ما نولوشا ان نغو ادكين وخي هورمر كود واي بوشودو دمو اسكا جاشاي qofka wadankiisa dadkiisa wa jecelba adduunka oo dhan baa laga jeclaado warbaahinta dadku qortana meel kasta wad ka helsa waxyaalihii ninkan ugu cajabsan dadku ay arki waxaan haddii ka dhigan kartaa ama ka arki kartaa say dadku u soo dhawinayaan ninkan ay markasta ugu saabinayaan.